اوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. soo dhawaada casharka waxaan noqonayaa casharkeeni u horreeyaan ku baranay ICT waxa weeyaan waxa ugu horreeya uguna muhiimsan waxa weeyaan marka loo eego yani intriga iyo waxaas marka loo eego waxa ugu muhiimsan waa biaska. waxaan arkay dhalinyaro badan oo leh biaska oo ku dhibanahay biasku waan ugu adag yahay das means waan biaska usoo horreysiyey. biasku wuxuu noqonayaa waxa ugu muhiimsan ee suuqan ee ah in la barto marka horeysa. Okay, biaska marka ayuu noqonayaa casharkeena caawa. waxaan rabnaa haddaba inaan isla fahno horta biasku muxuu yahay. biasku muxuu yahay okay, biasku waa jihadii suuqa. kow, qodobka koowaad waxa weeye halka maxaa ku qoran waa inaad haysataa higher time frame structure. higher time frame structure kan ka hadlay waxa weeyaan structure higher high high low higher high higher high high low taa soconaya ama lower low lower high lower low lower high oo hoos soconaya oo sela. Okay, higher time frame kan ka hadlayna marka waa kee. higher time frame kan ka hadlayna waa sida dailiga iyo weekliga iyo monthly iyo bilaha. okay, xagga waxaad ujeedaa daily higher time frame baad halku aragtaan. waxaad aragtaan suuq sal socda, kan waa lowgii u dambeeyey, kana waa haygu dambeeyey. oo tusaale ahaan waa lower low iyo lower haygu dambeeyey. that means marka waxaan u baahannahay in suuqaynu kusoo laabto soo maaha meeshaynu kusoo laabto. okay, meeshaynu kusoo laabto markaan daily joogno xaggan waxa weeyaan waxay noo noqonaysaa dhaqaaq caadiya, kandhallo waaweyn oo isku xigay ayay noqonaysaa. okay, laakiin marka aan qodobka labaad u tagno oo ah waa inaad haysataa 4 hour ama 1 hour pullback. yacni waxaan tegaynaa marka dhaqaaqa kandhaladan isku xiga ee soo socday dheeliga xagga soo aadaya markaan aragno waxaan tegaynaa 1 hourka ama 4 hourka. 1 hourka ama 4 hourka waxaan ku arkanaa structure bay u socdaa uu jebiyey dhaqaaqii hore ee silka. sababta markaad xaggan 1 hour tagtid kan waxaad arkaysa isagoo saa soconaya isagoo saa soconaya kadib waa la jebiyey. kadib waxaad arkaysa okay waa la jebiyey haa 1 hour baa marka bilaabmay higher high high low higher high high low higher high high low higher high. okay, marka u dambeysay higher lowga u dambeeyey lasoo jebiyo ayaa target wuxuu noqonaya xagga. okay, 1 hour structure baa haystaa structurekaas oo soconay in muddo asal maalinka xaggaa la joogo kurada baaskaygu waa sel waxay ka dhigan tahay in lowga loo socdo si low cusub loo create gareeyo ama low cusub loo sameeyo. midaas horta waa inaad fahantaa, qodobkaas waa muhiim. haddii qofku ku dha baasku waa xaggaas u jihaysan yahay ama 4 hour buu ka soo arkaa ama 1 hour sidoo kale daily low baa targeta markaas. okay, qodobkan isla fahansan marka waa kan 1 hour markaan aragno waxaan aragnaa 1 hour higher high higher low higher high higher low higher high higher low higher lowgan dambe waa kala soo jebiyey. so marka suuqa xaggaa inoogu laabto then xagga marka okay, qodobka saddexaad muxuu noqonaya. qodobka saddexaad waxa weeyaan waa in la soo jebiyaa structure-kii 4 hourka ama 1 hourka. okay, structure-ka waa kan waa la soo jebiyey higher low gudmay waa ka la soo cuno. okay, maxaa dhacay marka waa in aad haystaa 15 minute pullback. okay, 1 hour markaad joogto waxaad arkaysaa pullback soo laabatay maadaama suuqu samaystay new low pullback soo laabatay pullback xagga imanaysa waxaad arkaysaa baaskii birtol waa sell. okay, qodobka inaad isla fahanayaan rajeynayaa. qodobkan waa biaska suuqa waa qodobka ugu muhiimsan. qodobkan haddaa fahantid wax dhow fahmaysaa. okay, marka kole qofku iska celishanayaa intaasay ka dambeeya. okay, horaan u soconaa marka yacni marka uu suuqii bayda ama selka u socday la jebiyo oo u bilaabmo suuq sel ama bay ah haylowgii ama lowrhaygii lasoo jebiyey waxaa loo yaqaanaa shifty ama mss oo marka structure shifty ah. okay, haylowgan waa kaa u dambeeyey waa lasoo jebiyey soo artid meesha jebintu ka dhacay waxaan oranaa shifty baa dhacay yani suuq waa la jebi kari karta shifty ama waxaan oranaa waxa dhacay marka structure mss baan oranaa oo ah marka structure shifty. okay, labadaas inaad fahantay ayaan rajeynaya. mar waxa eg shift waan oran karaa marka structure shiftna waan oran karaa oo ms oran karaa kii aad jeceshaad isticmaali kartaa. xaggana waa kan suuqi markuu bayda u socdo waa kan wuxuu ku socday higher high sidoo kale higher low sidoo kale higher high sidoo kale higher low higher high ugu dambeeya waa lasoo jebiyey shifty baa dhacay marka or mss ama marka structure. okay, waxaa samaysay suuq sela den waxaa dhacay saa idin sheegay suuqan markuu lower low samaystay uu soo laabto soo maaha maria biaskayga waa sel iyadaan xaggan ba lasoo gaarin baa sii sheegay biaskaygu masaliya saasaa biaskaygu qofkii markaa ku fahmaya macnaha o maanta biaskayga waa xagee maanta biaskayga waa sel that's simple. okay, markii ay shifti dhacay biaskayga waa sel. okay, shift kala dhacay oo macnaha lower haygin dambe waa ka waa la jebiyey waxaan oranaa shifti waa dhacay waxaa dhacaysa biaskayga waa buy.
simple. Okay, shiftigan waxuu ka dhacayaa marka 4 hour ka dhacayaa, sidoo kalena waxaa laga yaabaa 1 hour ka inuu ka dhaco. Labadaas waa muhiim. Mar walba oo 4 hour structure lagu jabiyo adigoo higher time frame ku soo xidhay, mid kale ilaawin daily ama week waa inaad structure kale ku xidhan yihiin structurekaas. Okay, qodobka xiga, qodobkan aad buu muhiim yahay. Inta markaa shiftiga soo baratid, candleka maalinkii, candleka maalinkii waxa uu leeyahay high ama low, si hore usoo aragnaba. oo candleka meel buu ka furmaa, meel uu ka xidhmaa. Okay, high iyo low waa candleka maalinkii samaysmay. Daily haddaa maqashid waxay ka dhigan tahay candleba maalinkii samaysmay. Okay, candleka maalinkii samaysmay. Okay, high iyo low buu leeyahay. Mar allaale suuq maalinkuu ka sal yahay, eeg hadda u fiirso, suuq maalinkuu sal yahay, candlekii shalay toole dailiga inoo samaysmay, maalinka ku xigtaa waxaa taarget ah candlekii shalay toole inoo samaysmay lowgiisa. Qodobkaas eeg. Waxaan ku yidhi haddii suuqu sal yahay, candlekii shalay inoo samaysmay, shalay hore inoo samaysmay, kan maanta samaysmi doona waxaa inoo taargeta lowga candlekii shalay. Okay, qodobkaan isla fahnay rajeynaya. Tusaalaan shalay waxaan haysanay candleka haygiis waa kan. Okay, sidoo kalena candleka lowgiis waa kan. candleka maanta xaggan buu ka furmay, waa socda wuxuu tegey meeshaas tegey. kadib waxaa dhacay in suuqa lasoo jebiyo, xagga shifti waa ka dhacay, market structure shifti ama market ama MSS hal shifti waa dhacay, kadibna meeshan leenugu soo laabtay, kadibna soo sell gareen. Targetkan waa maxay? Waa low, previous daily low. Marka waxaan usoo gaabiyey bida waa previous daily high, oo macnaheedu tahay dailigii hore ee shalay, yacni haygii hore ee dailiga ee shalay. previous daily low yani waxay tahay yacni previous horta waa wax hore, sidoo kale dailina waa daily waa dailigii hore, lowguna waa kan. Marka waxay noqonaysaa shalay dailigii hore lowgiisii noqonaysaa. dailigii hore oo shalay ahaa lowgiisii, ama dailigii hore haygiisii waa loo soo gaabay marka. Marka maxaa ogaanaysaa maanta waxaa taargada previous daily low, waa marka sell aa ka raadinaysa. marka bay ka raadinaysa maxaa maanta waxaa taargada previous daily high baa taargada. Okay, qodobkaasina waa muhiim, san practice-kiisa isla arki doonaa. Okay, qodobka waxaa la yidhaahdaa waa maxay sell side ama buy side. Okay, haddaba horta erayadan isku dayna. Sell side liquidity waxa weeye waa dhinaca selka oo liquidity taali. Buy side waxa weeye waa dhinaca bayda oo liquidity taali. Okay, waxaan haysana ka soo qaad previous daily high, sidoo kale previous daily low. suuqan waxaan aragnay 1 hour kan degnay ama 15 minute waxaan aragnay structure socda. structure-kaa socda waa bay. Okay, marka la soo jebiyo shifti dhaco ama marka MMS dhaco, shifti ayaa dhacay, kadibna waa lanagu soo laabtay. kadib maxaa ka horeeya sell side-kaasaa taargeta. waa sax, waa dhinaca selka inaga xigtaa. So inaga mar walba oo meesha la jebiyo, structure la jebiyo haylow hore waxay noqonaysaa sell side, kadibna waa lasoo laabanaya. mar walba ku xisaabta marka haylow la qaado in lasoo laabanay, haddana waa lasoo laabtay, haddana waxaa dhacay sell side kale la qaado, haddana waa lasoo laabtay. marka wadda waxaa dhacaya previous daily low baa la qaadaya. waxaa yaraysa marka xagaa kasoo geshid salsaryadaas ay taargada. soddon bii hadday ka raadinaysid salsarkana ku taargada. Okay, salsaryadana ku taargada. sidoo kale buyer side-kana waa sidoo kale. suuq previous daily high waa kaa, sidoo kale previous daily low waa kan. waxaan haysanaa structure 15 minute sell u soconayay. Okay, shifti waa dhacay, suuq markuu shifti dhacay, kadib maxaa dhacay? waxaa inoo taargada buy side-yadaas taargada. buy side-kooda waa la qaado, waa lasoo laabto. buy side-ka labaad waa la qaado, waa lasoo laabto. Okay, ilaa marka dambe laga qaaday previous daily high. qodobkaasna inaasaa iskula fahnaya rajeynaya. Okay, qodobadan haddii aad fahantay, si toos waxaan sula tegaynaa practice-ka suuqa. Okay, intii haddaan sila eegno qodobadeennii, qodobkeeni koowaad wuxuu ahaa biaska suuqa dailiga oo kale. Okay, waxaan u jeednaa maanta sida xaggan bay nooga muuqataa daily structure baan haysanaa. So waxaan haysanaa daily suuq sell u socda ayaan haysanaa. Okay, waxaan haysanaa daily suuq sell u socda waa kan lower low iyo lower high, kana waa lower low. marka suuq soo laabanaya maxaan filayaa in meelaha la imanaya kadibna sell soo aadana, soo maha. Okay, waa qodob sax, waa qodob saxa. Okay, hore waxaan ku sheegay in dailigu kandhalo noqonayo marka uu soo laabanayo waa kandhalo. marka waxaan u tegaynaa 4 hour ama 1 hour. 4 hour baan tegaynaa. haddii aan 4 hour si fiican xoogaa arkayno, okay, 4 hour structure si fiican u aragtaa kama dhisi karaysid, marka 1 hour kaa tegeysa.
good. one hour waa kan. maxaan idinku yidhi meesha la jebinayo marka wayn markaad 1 hour tagtid waxaad arkaysaa structure la jebiyey. qofkii haweeneyaan casharka si fiican u celeshta wax babaaska si fiican u fahmiya. waxaad arkaysaa structure la jebiyey halkaas. Okay. kadib waxaan ku qoranaa marka shift. Okay. waxaan ku qoraynaa waxaan arkaynaa structure la jebiyey marka waxaan ku qoraynaa shift. shift ayaa dhacay. Okay. shift ayaa dhacay. okay waxaa loo dhaa shift ayaa dhacay marka maxaa dhacay shift. shift markuu dhacay maxaa dhacaya suuqii muxuu noqonaya biaskeenu muxuu noqonaya biaskeenu wuxuu noqonaya biaskeenu buy. so waxaan oranaa biaskeenu annaga biaskeegu waa buy. okay buy weya. so targetku waa buy. waayo shift ayaa noo dhacay suuqi bayda ahaa suuqi selka ahaa waa la kala wareejiyey suuq buy ayaa noo bilaabay. so biaskeenaas muxuu noqonaya buy buu noqonaya. okay qodobka waa si fiican ayaan isla fahmay ayaa rajeynaya. okay okay marka maxaa bilaabay structure caadi marka maxaa bilaabay structure caadiya. okay structure caadi ayaa bilaabay. structure caadi ayaa bilaabay. okay maxaa bilaabay structure caadiya. okay structure caadi ayaa bilaabay. structurekii bayda waxaa ku soconayay marka shift dhacay higher high higher low higher high higher low. okay waxaad aragtaa marka in lasoo jebiyey maxaa dhacay haddana suuqii login dibaka waa lasoo jebiyey shift waa dhacay oo waa okay shift waa dhacay. so marka waxaan ku qornaa shift waa dhacay marka shifti baa dhacay. okay shifti markuu dhacay sidaa shifti ku haysanaa soo aha. okay markaan shifti haysano so xagga hoosan keeninaa button ka dhig shift baanu dhacay. it means waxaan tegaynaa markaa 15 minute waxaan arkayna eegaynaa 15 minute bilbaa. okay 15 minute waxaa la rabay ilaa iyo meeshaasoo yimaado laakiin may dhicin. marka waxaan isku daynaa inaan xagga trade ka qaadano si aan xagga fursad uga qaadano waa inaan ilaa iyo lower time frame ku degnaa. okay okay meelahan oo kale aan ka qaadan lahayn fursad. marka hadda muhiim ah fursadda saan u qaadan lahayn sheegna sababta waa baranayna laakiin waxay la aragnay suuqu inuu soo kala wareegay. okay suuq waxaan aragnay inuu soo kala wareegay aad u soo kala wareegay. 1 hour baynu haysanay 1 hour bay baa loo socday. okay kan hayaloogis waa kan kanna hayaloogis waa ka waxaa lagu soo samay shifti suuq waxaa dhacay selbi toos soo aaday simple waa waxaad cashirka kusoo arkaynay. okay qodobkooda waxaa shiftigeena hayay. okay waxaan rabnaa qodobka labaad inaan isla aragno marka oo ah previous daily low. yacni markuu suuqu sel yahay maxaa taargada previous daily high. yacni markuu maxaa leeyahay suuq markuu sel yahay maxaan ku yidhi waa taargada previous daily low baa taargada. markuu bay yahay maxaan ku yidhi previous daily high baa taargada. okay waxaan ku yidhi markaa waxaan ku yidhi candleka lowgiisa taargada lowgiisa waa kan lowgiisa waa kan lowgiisa waa kan. okay sidoo kale candleka highgiisa waa okay okay maxaan degaynaa marka 15 minute sidaan isula aragno maanta. okay candleka lowgiisa waa kan buu ahaa highgiisana kaas buu ahaa previous daily high waa kaa sidoo kale previous daily lowna waa kan. okay maxaa dhacay suuqa bay soo aaday marka maxaa dhacay suuqa bay soo aaday muxuu ku soconayay 15 minute structure 15 minute si fiican uga arkayno marba xarana time frame-kan si fiican structure-ka uga arkan xagga waxaad uga jeedaa 5 minute-ka inaan si fiican u arkin. okay waxaa artaa 5 minute-kan si fiican u arkin maxaa artaa suuqa inuu ku soconayay muxuu ku soconayay wuxuu ku soconayay higher high higher low sidoo kale higher high higher low higher high. okay maxaa xaggu shift ka dhacay xagga shift ka dhacay. okay markii lasoo jeediyo suuq maxaa bilaabmay sala aw selserkeeni koowaad waa kan waa la qaaday suuq maxaa dhacay wuu laabtay marka saa u qaada wuu laabtay. okay selserkeeni ku xigaawa waa kan
selserkan marka la qaado maxaa dhacay suuquu soo laabtay soo arkaysid. Okay, xaggan iyada waa laga celiyay so waa meel loo yaqaano support oo yani waa meel adag oo suuna. laakiin salsaryada salsaryada waa kuwaas marka kow meesha siftu ka dhawaata suuqa soo siftu xagaas ka dhacay. Okay, siftu xagaas ka dhacay kow waa qodob. siftu markuu dhacay siftigu xagaas buu ka dhacay. siftaa dhacay sabaxa waxaan haysanay deeliga lowgiisa iyo haygiisa suuquna salbi inoo ah maalin walba dekandarka dherigan. Okay, marka siftu inoo dhacay suuqa xaggaas baan kasoo raacayna marka xaggaas baan fursadda kasoo qaadana xaggaas baan fursadda kasoo qaadana kasoo qaad. Okay, targetka maxaan ku yiri waa previous day low previous day low waa kan previous day low previous day shalay lowga loo samaysto waa kan. Okay, previous day low previous day high aawe waa kaas previous day high previous day low waa kan maxaan ku yiri suuq waa sell maxaa mar walba targeta previous day low waa targeta. Okay, previous daily low waa marka suuq sell yahay previous day low ayaa targeta. Okay, previous day low ayaa targeta. Okay, waxaan ku yiri previous day low targeta kan muxuu noqonayaa waa sell side. waxaan ku yiri mar walba sell side la aado waa lagu soconaya suuqa. Okay, sell side sida hadda left center ka dhig. Okay, mar walba suuqa sell side la aado maxaa dhacaya waa lagu soconaya sell side baa la qaada. Okay, kaasaa sell side noqonaya. sidoo kale kan muxuu noqonayaa isaguna waa sell side. Okay, markii la qaado maxaa dhacay suuqa uu laabtay. Okay, sell side. Okay, qodobada hadda waa sida fahnaan filaya. waxaan ku yidhi kandhalka lowgiisa maalinka kandhalkii kale kandhalka ka horreeyay ayaad calaamadsan doontaa. markaad calaamadstid maxaa adiga markaa kuu taargedaa maxaa kuu taargedaa previous day low waa kuu taargedaa. eeg markaan kugu lahaa waxaan way xisaabsiyi meesha laga baxayo iyo meesha laga hadhayo. Okay, maxaa kuu taargedaa previous day low waxa waa selserka waa la qaadaya waxaad ku xisaabta soo celinaya selserka kale waa la qaadaya selserka waa la qaadaya xogtaan la soo celinaya selserka waa la qaadaya la soo celinaya waxaa ka baqin adiga taargetka waa previous day low xagga haddii la qaado xaggaasaa kaga hadhaysa. Okay, ku wareegi maysid taargetka waa intaas dhan maalinkaagi saasaas fursad uga faa'iidaystay iswaali maysid. Okay, marka waxaan rabaa daba inaan hal mar isku soo xidho structureka guud iyo qodobadii. Okay, marka waxaan rabnaa qodobka inaan qodobadii qorano qodobadii inaan qorano biaska dailiga ilaa uu ahaa qodobka ku xiga wuxuu ahaa shifty oo qodobka xiga wuxuu ahaa qodobka ku xiga wuxuu ahaa previous daily low previous daily high qodobka previous daily high and previous daily low qodobka xiga sell side liquidity and buy side liquidity. Okay, haddaba qodobkeedu waa biaskan dailiga marka waxaan rabnaa inaan isku soo xidhano intaa haya inaan isku soo xidhano. Okay, dailigan tegaynaa marka waxaan eegaynaa marka suuqa wax ugu jihaysan yahay sida caadiga ahayd suuqa wax ugu jihaysan yahay. eeg marka xaggaa waa iska dhigno suuqa wax ugu jihaysan yahay waana middaa fahantaa clear baan oranaa dhammaan waxaan ku soo waray meesha. Okay, eeg hadda suuqaas wax ugu jihaysan yahay daily markaa u joogtid marka daily joogtid suuqa waxaad arkaysaa markii hore suuqaanu bay ahaa oo ku soconayay aan ka bilo higher high higher low sidoo kale higher high higher low higher high higher low higher high waxaa arkaa suuqa in lasoo jibiyay xaggaan lower low lower high kasoo bilaabmay soo kana in lower low yahay diamonds waxay ka dhigan tahay candle walba oo dailiga ku jira sel buu sii aadaya. Okay, qodobka waa isla fahnay markaa suuqeen hadda muxuu yahay horta almuhim muhiimadda ugu weyn waa maxay meesha maxaa ka dhacay shifty suuqeen waa sel soo maaha. muhiimaddeena ugu weyn hadda waa fahnay suuqeen waa sel qodobkaa meel ku qoro
structurekiina hadda waa aragtaa markaa bay buu ahaa kandhalada baydaa markaas awood lahaa mar walba bay baad raadinaysay bay baad raadinaysay kandhalka maalinka bay baad ka raadinaysay laakiin marka maxay raadinaysaa sel sel ilaa iyo meelaha loo gaadhayo meelaha loo socdo salsalyada la qaadayo marka halka muxuu noqonayaa shift bom salsarkana la qaadaya markana kana taargida salsarka u dambeeya okay saas bay ku soconaysaa marka marka eeg waxaad arkaa suuqan horta kow wayna soo cadaysaa suuqu inuu seliya marka hore qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa suuqa jihadiisa inay soo celiso waxaan aragnay jihadiisa waa sel good beautiful okay intaa markaan soo aragno waxaan u tegaynaa markaa 1 hour waa inaan helaa yani suuq bulbaag okay waxaa la haysalaa 1 hour structure sel ah okay, laakiin bulbaag mahayn okay ilaa hadda waxaan aragnaa 1 hour structure sel ah so marka structureka selka inaan 1 hourka uga sifaadaysano iyo noqonaysana bulbaag signorka marka qodobka iska dayno haddii aan eegno deeligan horta deeligan waa maxay waa sel xagaa loo socdaa salsalyadaas loo socdaa soo maha deeligan waxaan aragnaa inuu sel yahay okay kandhal walba maxaa taarget kandhalkaa shalay maxaa taargetkiisa soo dhaweeyey okay kandhalka maalinka hore samaysmay maalinka ku xigay maxaa taargetaa lowgiisa taargeta waa la qaaday kandhalkan maalinka xagaas ka fur maalinka xigta maxaa lowgiisa taargetaa kandhalkan maxaa taargetaa maalinka xigay lowgiisa taargetaa waa la qaaday kandhalka baata maxaa taargetaa lowgiisa eeg kadib waxaa samaynaysaa aroortii markaa soo kacay kandhalkii shalay toole inoo samaysmay ayaad lowgiisa calaamadsanaysaa hayigiisa iyo lowgiisa waxaa arta suuqa horta eeg si guud suuqa u seeg suuqa si guud waa sel sax si guud hee waa sel soo maaha okay suuqa hadduu si guud sel inoo yahay structurekii daalka aragtay shift inuu ka dhacay eeg fiiri way iskaga khaldamin structurekii iyo kanalkii iskaga khaldamin okay suuqa waxaan aragnaa in shift dhacay structureka guud ee deeliga markaa ku leeyahay structureka waxaad ka dhisanaysaa higher time frameka waa kan oo kale eeg shift baa dhacay soo martid suuqa maxaa taargeda dhulka salsalyadana taargeda marka salsalyadan waa taargeda marka deeli joogo okay salsalyadaas taargeda taargetkina kooda maxay salsalkan okay taarget salsalyo badan baa jira kan baa taargetkina kooda okay maxaa dhahaa salsalkan la qaado iyo kan iyo kanad kursada structure salsalkina kooda waa kaa marka salsalkina kooda hee waa kaa salsalkina kooda okay taargetkina kooda salsalka waa kaa salsalyadaasaan u soconaa marka in la qaado okay waxaa dhacay shifti waxaan eegaynaa kandhalkii shalay samayso baynu eegaynaa marka intaa markaan isu leelo structureka soo cadaysano jihadii suuqa soo ogaano waxaan eegaynaa kandhalka shalay inoo samayso kandhalkaas inoo samayso samaha good waxaan aadaynaa marka 15 minute so dee daily kandhalka si fiican waxaad u arkaysaa 15 minute 5 minute okay set charted xagga waxaan arkaynaa previous daily loogeena waa kan si fiican buu soo samaysan okay yar qurxisanna marka okay xagga previous daily high xaggana previous daily kandhalkeeni markaa shalayto maalinkii hore intaas buu ahaa shalayto kandhalkeeni ilaa xaggaas buu ahaa okay kandhalkeeni maalinka hore waa ka kandhalkeeni hee maalinka hore waa ka saas buu u fur okay kandhalkeeni maalinka hore wataa okay lowgiisii waa kan previous daily low previous daily low okay waan haysanaa sidoo kale waxaan haysanaa previous daily high baan haysanaa okay previous daily high ayaan haysanaa okay waa ka previous daily high iyo previous daily low maalinkii xigay waxaan ku yiri suuqu soo laabtay okay si marka aad u fahantid dhaqaaqan dambe ee soo socda waa inaad heshaa shalay toole previous dhaqaaqi shalay deeliga ahaa kandhalkiisa suuqiisa maadaama suuq sel ahaa suuq waa aragtaan sel u socdo meeshii laga jebiyey okay xaggan baa laga jebiyey xaggan buu ka dhacay soo arkaysid maxaa ka dhacay xaggaas ka dhacay okay shifti markuu dhacay kandhalkeeni deeligaa shalay waa ka intaas shifti inoo dhacay marka shifti hadduu inoo dhacay maxaa bilaabmay suuqee kor socda oo maxay ku soconaya higher high higher low higher high higher low higher high okay mar walba waxay ilaashayna waa higher lowgeena sax okay
hayarloogan ahay mar walba ilaashana. Marka haddana waxaan aragnay hayarloogan u dambeeyey oo lasoo jebiyey. Maxaa dhacay markaa? Shifti. Okay, adu maxaa ku taargadaha maanta suuqa mardi shiftigaasi dhacay? Adu awalba shiftigaas meesha u joogtay waa. Shiftigaas hee meesha u joogtay. Okay, maxaa adiga ku taargadaa markaad aragtid shift baa dhacay maanta? Okay, shift waa dhacay sax. Shifta xagga iga dhacay sabaha suuqa waxay taargadaa markaa previous low. Maxaan ku yidhi suuqa waa sell mar walba maxaa taargadaa previous low. Qodobka meel ka qoro. Maxaan ku yidhi shift waa ku dhacay. Okay, 5 minutes ka degeysa si aad si fiican u eerto qurux badan. Okay, candle-keeni shalay waa kaga soo xirmay. Okay, shiftiga xaggan buu ka dhacay. Structure-kii yani higher low-gii waa iska garanaysaa intaas dee higher low-gan dambeeyey markaad structure-ka dhistay suuqa arkaysaa structure-keenu dambeeyey waa kaa soo jebiyey shift baa lagu sameeyey suuqa up trend-ka maxaa bilaabmay higher low-gan dambeeyey shift baa lagu sameeyey maxaa dhacay marka xaggaas baan ka soo qaatay marka trend-ka xaggaas baan hee ka soo qaatay haye xaggaas baan ka soo qaatay maxaa ii taargadaa ilaa maadaama suuq sali ahaa waxaa ii taargadaa previous daily lowgeeni hore baa ii taargada marka previous daily lowgeeni hore baa ii taargada good saasaan ku qaatay marka fursadda okay jibinta xaggaas bay ka dhacday xaggaasaan marka tareer ka soo qaadanay xaggaasaan ka soo qaadanay stoplasska xagaan dhigayaa xagga u sarreysaan dhigayaa 13 bib iyo iyo 40 bib wadaas way ay si uga fiican tahay istaraatiijiyada qaar waxay waa xisaabsan waxaa taargada previous daily low kandhalka maanta waa soo soconaya soo soconaya soo soconaya tb saas kugu dhacay already saasaad maanta fursadaad ku heshay simple waa intaas waa isku soo xidhnay maxaa marka waxaan ku yidhi qodobka u dambeeya maxaa salsaliyada taarga salsaliyada okay mar walba salsal ah salsal liquidity dad maqsad waa kuwa okay salsal liquidity dad maqsad waa kuwa oo suuq maxaa dhacay jihadiis salkeed buu socdaa opposite structure-ka ayuu jibinayaa structure kasoo horjeeday ayuu jibinayaa okay qodobkaasina waa qodob aada u fudud runtii okay salsaliyadaas ayuu jibinayaa adiga salsaliyada mar walba salsal la qaado maxaa ku og tahay in hee mar walba salsal la qaado maxaa ku og tahay in suuqaas laga soo celinayo targetkaaga lahayd stop tb waxaa dhiganaysaa bartaa xaggaa tb-ga dhaafin lowga taasaan kusoo qaata marka bum saasay kugu dhacday yacni saasay kugu dhacaysaa tb-ga simple stop khasaaraha waa yaryahay 13 bib iyo 40 bib oo faa'iida 39 iska 40 bib good marka eeg kow maxaa ahayd biaska deeliga yani deeliga suuqa jihadiisu ma selba mise waa bay wayna sugaataa qodobkaas waa muhiim qodobka xiga waa inaad haystaa structure bullback يعني راح jirta structure daily bay يعني daily kandhalada mararka qaar bay u socda marka selso maaha waa in structure-kii kandhalada bayda u socday intaad 4 hour degtid ama 1 hour lagaa soo jebiya oo suuq seel ku bilaabma kadib suuqa seelka marka uu ku bilaabmo waa inaad kandhalkii shalay halka kandhalkii shalay madaxiisii iyo lowgiisii iyo hayga soo calaamastaa markaad kandhalkii shalay lowgiisii hayga soo calaamasatid previous day low iyo previous day high markaad soo calaamasatid kadib waxaad samaynaysaa waxaad degaysaa 15 minute ama 5 minute kadib waxaad dhisaysaa structure-ka laabtay aroortii dambe samaysmay kandhalka dambe maalinka dambe kandhalka samaysmay kadib waxaad eegaysaa kandhalkii shalay sel maadaama uu ahaa meesha ugu dambeysay ee laga jebiyey tusaale ahaan meesha ugu dambeysay laga jebiyey xagee noqonaysaa xaggan bay noqonaysaa okay maxay ka dhigantaa suuqa selka ah meesha ugu dambeysay laga jebiyey xaggan baa laga jebiyey okay suuqa baydaad markaa xisaabsanaysaa hayr marka lasoo jebiyo kadib oo uu sifti dhaco xaggaasaad kasoo gelaysaa marka fursad xaggaas kasoo qaadanaysaa maxaa taargada waxyaaba badan baa jira fursad lagu qaadanayo waan dhigan doonaa laakiin horta qodobka waa la fahantaa marba meel baa sii fudaydinaa qodobka waa isla fahanaa okay maxaa taargada waan ku yidhi waxaa taargada selka previous daily hee low maxaa dhacay suuq usoo socday xagu yihiin previous daily low suuquna salbi ilaaha eeg daamir iska biqmaysid taraarka inuu xaggan kasoo wareegayo araar bay ugu soo laabta ay ka biqmaysid hadduu kuu soo laabtona khasaarahaad ku qaadatay haddii kalena previous daily lowgaas taargada oo lowgaas khasaba in la qaado already maxaa dhacay lowga waa lagu qaaday saasaad ku baashanaysa marka intan qodobkan cashirka waa muhiim waa cashirka ugu muhiimsan ee ay sidii ugu horreeya ka gelayno qof walba waa in baraaktis gareya ku celceliya ilaa intaa ka fahmaysa okay